الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إدي الهانتي بابين وانا ونكسنا خيارت كالدوان إدونا دافين نغلص عطاي وحد كسور دواتان برامش حيسة يا حماسة قارة دين يلان دونا لما قابحي برامش كيت كبرشة تيفيون كسو قادن دونا دعدوين كي قوة وناسا ندد ودن بسيكر دا إدل كان جمهورية دي سومال لا حمين تقول إسان برامش تطوال كان كسو قادن دونا ويهي غلوليه بلانا دور شوي كورياشة ديگان كي قدهان مكاد إدل كان جمهورية دي سومال كارهان سيدقم دبور ما أرورادان يا أصحابتي هذه حسبي أنا يمكن كتيرها سيكوسو بحية سيد أولادي تاجر المقلة كوسو بندقي كتيرين خيرية ده مقالة ده بور مي عدود تاجر أنت على هذه أنت توصل جودة قلنا برايم مشكلة إنك هيت قبل شيء تي في أتطبعت كان كوسو قادم دهنا أولادي بلانا دور شوي كل ياش ديجان كا السنة كلا بدو كوني لبيه تما كده عيد لكن جمهورية سومالان سو وجوه رئي أورو سياسية كهذا أمضى سو وها أورو كيف رئي أولادي دور شوي كجمهورية سومالان هذا ما أورو كأمضى عددي ستاجر سيد كوسو bandhigay magaalada Borama maalintii ugu horeysay bishii ay ku weeyso doonkii bishii 10aad 2012 ka dawsha aboon urgaamadaanaalaado waxaan bilaabaynaa xafladeedii waxaan ku rajaynayaa inaan bilaabano xafladeedii aynu maanta ugu tala galnay inaan ku furno ololaha een urka umadu ugu horeeyo Allahu Rahmanu Rahim aadul maasati dhamma taageerayaasha xisbiga umada dhamaan gobolada Soomaaliland annagu waxaan u taagnaa isku soo sharaxnay inaan umada u qabano beeni sheegi mayno lacag niga xun mayno musuqmaasuq nigu sameyn mayno maamul xumo sameyn mayno waxaan nigu ogtihiin haddaanu nahay xisbiga umada inaan wax qabano wax in nagayna tusno dadkay wax tusno ummada lacagta ka urreena wax ugu qabano wadooyinka u dhisno khashiga ka gurno Thank you.
هذنا كل إيجا وعن جعلان راين إلينا مصور فيران وحقيقيان عديان إن أي ماهنكو ما تسيروا سعروا ومثل ديهاي وعي شيغان إن وحبضاً وخلطين فيهم wadayaal wali waxaan ku gudajinaa barnaamijkeena kaydka bulsho tv xubinta labaad ee ku soo qaadanaya barnaamijka waxa uu yahay xisbiga uu cid u haato ka tirsan asxaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina xisbiyada ugu horeeya dalka jamhuuriyadda Soomaaliland laga asaaso hadaba xisbiga uu cid taageerayaash intee leeg ayuu ku lahaa magaalada Boor Maxaruunta gobolka Awdal siduu u soo bandhigay cududiisa taageero ku lahaa degmada Boorama waxaa boon daawadayaal xisbiga uu cid siduu u ololeeyay ololihii doorashooyinka ee golayaasha deegaanka ee degmada Boorama دورة تسكي مولي وانا ايام وحالي قليا رم تسكي رم تسكي زعبية ترمان ويتشوف سنيا عم يصدو يور قدبا لكري وحالي وحمانيا ورغي يحسبي يغب قيام شرحين كان Thank you.
هدي على كاكاي ما دو حسب غويد او تاجرياتي ربضوكو صوبان دي مجالا دور مهرون تقبل كاودر مركو سعودي او لي بلانا دور شوينك كورياشا دي غانكا سند كلابيض كوني لبيض تمكي كادعيدل كان تمريض الصومال لا حبيت سد هذا برامج كان كوسو قادر انا يوحي وياي حسب غاتن ترى ردل كاي الصومال لانا كولمية سدو ها عددي ستاجر سدو صوبان دي مجالا دور مهرون تقبل كاودر تكي هلبان حسب كولمية وتي هلبان نوعية اي هايين او لي intu suuuda waxa ka qayb qaadanaya isla markaasina safar shaqo kooban ku yimiday magaalada Boorama madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo kamid ah hoggaamiyaha xisbiga kulmiye isla markaasina ahaa jiray gudoomiye xisbiga kulmiye isla markaasina ahaa musharrixi madaxweyne xisbiga kulmiye ayaa waxa booqashadaas ku yimiday magaalada Boorama ka soo bilaabay degmada Dilo oo afaafka laga soo galay gobolka Awdal soo isla markaasina taageerayaasha xisbiga kulmiye ku nool degmada Dila oo halkaas uga soo jeediyay qodobada taariikhiga ah isla markaasina dhinacyo badan taabanaysa hadaba taageerayaasha degmada Dila sidee ahay sideen u soo dhaweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Dawsha Boon waxaan ku gudatinaa wax xisbiga kulmiye kadib markii laga yimiday degmada Dila ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu soo boqolay dhinacyada magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal halkaas ay ku sugnayeen taageerayaal tiro badan isla markaasina sugayay soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliland oo markaasii ka qayb qaaday markaasina maalintaas uu lahaa ololaha xisbiga kulmiye haatan talada dalka ayaa iyadoo taageerayaasha iyo madaxweynuhu ku biyo shubteen hotelka Mana Guest House halkaas lagu soo bandhigay cududa taageero xisbiga kulmiye leeyahay daba maalintaasi sidee u dhacday xafladaasi Dawsha Boon
الله الرحمن الرحيم مدن مدحوينه يوقتي ادو كامله شايده قوبه وسيره من دبانه البرلمان كا يو دمانبا مروه مدحوينه امينا يو دمانبا شدا taageerayaashii muugalaha oo soo bandhigay xisbiga kulmiye ee haatan talada dalka ayaa isla markaasina hadan u gudbo xubinteena afraad ee barnaamijkeena keydka bulsho TV ayaa wuxuu yahay urursaasareedka hadhe dalsan siduu u ahaa cududiisii taageerantay ku hayd magaalada Boorama hadaba daawad ee barnaamijkan ku gudajinay dadka qiimeyn doona oo radiya saxaabti iyo kuwii hadhayba iyo xisbiyada nimka jiraba sida ay ahaayeen sidii cududooda taageero ugu soo bandhigay magaalada imkan waxdii soo gudbinaya xubintii dalsan iyo taageerayaashii tirada lahaa ee ku sugnaa magaalada Boorama
bandhiga ururka dalsan oo isagu ahaa ururkii afraad ee maalintii afraad u dareeray ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka xubinta shanaad ee barnaamijka nagu soo qaadeen ayaa wuxuu yahay uri siyaasadeedka dheer rais siduu ugu soo bandhigay magaalada Boorama cududdiisa taageero xildhibaanadu watay kuwa nooc ayay ahaayeen muuqaalka uri siyaasadeedka dheer rais cududdiisa taageero say ku ahayd magaalada Boorama daawadayaal daawasho haboon Thank you.
halka kaga yimaada ururka siyaasadeedka hareer rais urudiisa taageerayntu ugu soo bandhigay magaalada Boorama hadii aan soo qaato xubinta lixaad Ibrahim Sheenaan ku soo qaadanaya ahkeedka Bulsha TV ayaa wuxuu yahay ururka siyaasadeedki wadani haatan ah xisbiga wadani sidoo ololihi doorashooyinka golayaasha deegaanka ku soo bilaabmay sidoo soo ku soo baxay isagoo xisbiga wadani u ahaa ururadii ama xisbiyadii markaas ugu cududa taageerada banaa magaalada Boorama iyo dooxariyada magaalada Boorama maalinta uu xisbiga soo leeyay ay soo buux dhaafin jireen taageerayaal tira badan hadaba daawadeen muqaal kamida ololii xisbiga wadani ku soo bandhigi jiray xariyada magaalada Boorama ayay diinaynaa ee daawasho haboon ee urur siyaasadeedka wadani maanta waxaan cadeynayaa saddex ayaa xaaraan
odayaasha qiimaha qadarinta iyo xushmada lagu mudoolay waxaan ku gudajinaa barnaamijkeena Kaydka Bulsho TV oo toddobaadkan ku soo qaadanay ololihii ballaanay ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 2012kii isla markaasina barnaamijkan qayb ka ahaa sidii aan bulshada u xasuusin lahayn dhacdooyinkii waaweynaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhacay isla markaasina dhaxalka toddobaadada dambe waxaan soo qaadan doonaa dhacdooyin kale oo waaweyn oo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhacay isla markaasina aan bulshada u xasuusin doonaa barnaamijkeena xubinta ugu dambeysa ku soo qaadanaya toddobaadyo waxa uu ahaa urur siyaasadeed xaqsoor oo isagu ahaa guud ahaanba ururkii ugu dambeeyay isagu soo xidhay ololihii doorashooyinka golayaasha deegaanka socda muddo hal bil markaasina ahayd halkii ururada iyo asxaabta imka soo baxay ay ku kala hadhay isla markaasina lagu kala ogaanayay xisbi walba iyo urur kasta cududa taageero ku leeyahay magaalada Boorama isagu xisbiyada ee hadda soo baxay ahaayeen xisbiyada ugu cududa taageerada badnaa ee degmada Boorama hadaba ururka xaqsoor siduu ugu soo bandhigay taageerada ku leeyahay magaalada Boorama muuqaalkaas oo dhameystiran isla markaasina qayb ka ololihii doorashooyinka golayaasha deegaanka Ibrahim Sheekeedka Bulsho TV ku soo qaada hawshaha boor shida qiimaha qadarinta iyo xushmada lagu mudano intaasii waxna bay kan caaw ku soo gabagabeynaya barnaamijkeena Kaydka ee xiisaha iyo xamaasada lahay ku soo qaadanayay barnaamijka Kaydka Bulsho TV oo toddobaadkan ku soo qaatay ololihii ballaanay sanadkii 2012kii ka dhacay guud ahaan ba dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo ololahan toddobaadkan barnaamijkan uu salka uu ku hayay degmada Boorama sida asxaabti iyo uradii hadhay asxaabti imka jirta ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland cududooda taageerada ay ugu soo bandhigay markaasi magaalada Boorama iyadoo guud ahaanba uu radiyo saxaabta jiray xil dhibaanada sharaxna ee golayaasha deegaanka degmada Boorama jiradoodu dhaneyd 174 sal markaasina haatan ay xasin noqdeen 22 xil dhibaan Dorothy, Dorothy, Nikki, Daddy.
waa dhammaanba shaqaalaha bulsho TV iyo maamulkiisa oo isku duuban inuu ku dhaafaysa saasiyo noo